in ka badan 570 arday ayaa maanta waxay ka qalin jabiyeen jaamacadda weyn ee magaalada Burco kuwaas oo noqonaya dufcadii 12-aad madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylic iyo xubno kamid ah golaha wasiirada Soomaaliland xildhibaano siyaasiyiin saraakiil ayaa maanta ka qayb galay qalin jabinta ardaydaasi gudoomiye ku xigeenka koobaad ee jaamacadda Burco Professor Umar Cismaan Xiis ayaa halkaasii ka sheegay inay ardaydani dhameysteen waxbarashadoodii jaamacaddu waxay 17 jirsatay bishii imikayna dhaaftay muddada yar ay koobnaydna waxay soo saartay dad aad iyo aad wax ku ool ah waxaa maraka ah madaxda magaalada imika jaamacadda Burco ay ka baxeen barashada jaamacaduhu waxay la jaan qaadaan siyaasadaha dowladda ee ka jawaabaya baahiyaha bulshada jaamacadda Burco iyadoo taa ka duuleysa ayaa waxay la timi aragti ah in ay soo saarto barbaar aqoon diyaarsan leh aqoon diyaarsan waxaan uga jeedaa waa aqoonta qofku markuu waxbarashadiisa dhameeyo uu markiiba ku shaqatay karayo ama ku hawlgeli karayo ee aan ahayn mid uu gidaarada isla taago mustaqbalka waxa aanu ku tali jirnaa dhow in jaamacaddu ay samayso digriiga loo yaqaano PhD iyadoo ay iska kaashanayaan jaamacadda Camuud anigoo tix raacaya axdiga jaamacadda Burco ku yaala qodobkiisa 4.4 fardadiisa koowaad inay jaamacaddu bixiso shahaadooyinka kala duwan sida digriiga certificate-ka iyo diplomada anigoo tix raacaya warbixintii ay soo gudbiyeen hormoodada iyo madaxda waaxyaha kulliyadda jaamacaddu ee ku saabsanaa waxbarashadiidii inay buuxiseen shuruudihii manhajkii iyo marakacii diiwaangeliyaha jaamacadda waxay jaamacadda Burco ka marakacaysaa in ay guddoontaan shahaadooyinkiinnii aamutaysateen iyadoo oo sife sharci ah ku qotanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin qaali ku ah qaranka Soomaaliland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer 573 arday oo qalin jabinaya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco heerarka kala duwan ee jaamacadda Burco ayaa madashan ama hoolka maanta fadhiya mas-uuliyiinta kale ee degmada iyo kuwa gobolka xubno kamid ah golaha wasiirada ayaa iyaguna goobtaasi iska daba qaatay hadalka iyaga oo farxadda la qaybsanaya ardaydani waxaynu tahneydaynayna ardayda aynu u dabaaldegayno ee sharafta leh ee aad iyo aad u soo tabcay 4 sano 6 sano ama 7 sano in ujeeddadii jaamacadda Burco loo sameeyey ay midho dhashay isla markaana ay gaadhay halkii loogu talagalay inay jaamacaddu soo saartay midhihii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay ku filaatay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo hadafkii iyo ujeedkii iyo himiladii muddada dheer ay ku fikirayeen maanta miraheedii halkan ayna hor fadhiyaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco hablo iyo inamaba waxaan leeyahay mabruuk ilaahay tacliintaha idiin barakeeyo ilaahay ha ka dhigo mid idinka iyo ubadkiinna iyo qaranka iyo naftiinnaba anfacda inaynu u hambalyeyno ardayda qalinjabinaysa oo aynu dhaanado hambalyo weliba aynu u ducayno inuu la helo ilaahay tacliinta iyo waxbarashada aad barateen iyo dadaalkaa soo wadeen ha idin ka dhigo mid khayr qabta oo naftiina iyo qoyskiina iyo qarankiina iyo diintiinaba anfacda madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylic ayaa goobtan ka hadlay waxaanu yidhi waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad weyn ah inaan ka soo qayb galo xafladda ay ku qalin jabinayaan 573 arday waa dufcadii 12-aad ee jaamacadda Burco hambalyo iyo mahad iyo bogaad u jeedinaya maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ku soo dadaalay inay u dhammaystiraan 573 arday tacliinta u baahnaayeen ee ku soo dadaalay isla markaana sida maamuuska ay sharafta leh iyo brotokoolka aad u sarreeya ee maanta halkan ay xafladda u soo abaabuleen oo runtii aanan ku arag jaamacadaha badan in qalinjabintooda ka qayb galo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii jaamacadda
ugu dambayn shahaadooyinka lagu gudoonsiiyay ardaydii dhameysatay iyadoo uu gudoonsiiyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland hodan Saciid Ibrahim telefishanka caalamiga saab magaalada Burco qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber